xalay labadii saac marka ay ahayd nimankii cadowgu waxay isku dayeen degmada Qoryolay inay soo weeraraan oo shacabkii ay ku laayeen magarad. Marka ay soo gaareen akhbaartii eriyada oo degmada Qoryolay, warbixintii aan helnay waa ciidankii waa ka hortagay dagaal meesha ee degmada banaankeeda. Baa la isku helay dagaal oo 3 saac socday, kadibna way jabeen, si xun bay u jabeen magarad. Haddana xaaladda degmada 100% way degan tahay, wax barobaleen ah kama jira. Degmada dhexdeedan kama dhicin, banaankeeda baa la isku helay. 100% wax dhibaato aan sheegayna ma leh. Waxaad noo sheegtaa marka khasaaraha ka dhashay dagaalkan intee buu gaarsiisan yahay? Wallaahi khasaarihii horta dhinaca bulshada wax soo gaara ma jira. Ciidanka degmada joogo waxaa ka geeriyooda 1 qof iyo 2 qof oo dhaawac ah. Dhinacii kalena 35 markaa isku aruurin wax walba meelihii ay ku dhinteen iyo wixii dhaabacnimo ordeen ee gajruu ku dhahdhacay markaan isku aruurinay 35 waa gaaraya. 35 ma idinka arkay oo meydada, mise wax uunaad qiyaasaysaan ayay taasi tahay? Maya, waxaan qiyaasaynay ma jiraan meeshaan, waa la fiiqanaa. Wax xaqiiqa ah annaga aan soo xubsanay oo ma aragtay aan ognahay, especially ah baan kuusoo gudbinayaa. Laakiin waxaa la isweydiin karaa dagaal 3 saacadood socday oo aad sida tiri 35 ayaa dhinacii kale laga dilay, in adinkuna hal dhimashay waxyaabo noocaas oo kale idin soo gaara, sidee bay isku qaban kartaa arrintaas? Horta qofka weerarka ah iyo qofka difaac ah isku khasaaran ma noqdaan? Ma aragtay, way kala khasaare badan yihiin. Qofkii warbixintiisa la helay oo asiga laga hormaray oo difaac ambush loogu jiro, qofkii weerarka ah waxa aan ogeen oo soo socdo oo dhibaatadiisa way sii badanaysaa, ma garad. Marka annaga reboodka aan helnay iyo ambush baan u galnay, qabrid militari baan isticmaalnay, wana waan ka guulaysanay. Nin galdaragna ma guuleysto, ayaga baana soo weeraray. Cadow waaye shacabka Soomaaliyeed inay laayaan, inay bambu ku dhextuuraan dagaal, wax walba inay ku sameeyaan ay diyaar u ahayn. Ilaahayna jabkooda waa ka taliyay, way jabeen. Ilaahayna intaas dhibkaas waa ku riday. Ciidanka Qoryolay jooga ee dagaalkan ka qayb qaatay, maxaad nooga sheegi karaysaa maxay isugu jiraan? Wallaahi ciidanka Soomaalida dagaalku ay ku jireen ee kuwii amasoomna waa saboot garaynayaan, dagaalku way soo aadaan, way caawayaan. Si kale u labeese, ciidankan degmada joogo xaquuq ma leh, musheer ma qaataan. Ciidamo annaga aan ku aruurinay degmadii inay difaacaan oo wax ay ka qabtaan, oo militarigii waagii hore 2014 markay ka baxeen, ciidamadii deegaanka ay ahaayeen aan aruurino, waa degmada kuwa ay difaacayaan, ma garad. Waxaana dowladdii dhexe aan ku codsanaynaa ciidankan degmadan joogo siday u qalabeyn lahaayeen, siday oo xaquuq ay ugu raadin lahaayeen caalamka. Meesheeda madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Imaamulki Koonfur Galbeed Madaxweyne Shariif, kullu waxaan ka codsanaa ciidankan si degdeg inay u soo gaaraan qalab militari ku filan ay siiyaan cadowga ay oo ma aragtay iyo niyadooda ay u dhintinto cadowgiina eriyada say ugu sifeeyaan.